وطبعا كل والضعف وطبعا كل والضعف وطبعا كل والضعف وطبعا كل والضعف وتضدك اسكو بناء هل يهمين اسكو بوجين الدول كلهم وباش اسكو بوصل باش العشان وهو البوال الجاري كلا إذا كان دي السياحة تاني وهو البو والسياحة نايا بلقي داي مرك على العموم ويجدر الوحيد هاي ضدك وعما بينك الوحيد ضدك ويكو فانا هو مرك يتلاقوي كريجانا مادام سنة كده بياخدي سيدا سنة بلاقي سنان هولان بلاوني مدة سنة نعوضنا كل وقت وحان كقولي سنة إن سدح بقول كل دولار مقرن ضديو صومالي هدي عنا مقع منصب أن رادينينو وحنا يعرف اللي هذا مالها ضدك مسؤولين تيجوجان وحنا يعرف اللي هذا مالها ضدك مجلسيش هضم كإسكوت تجانا نوعرف اللي هذا مرة واحد درس لنا هاي صاحب لنا هاي كور خبنا أجنا هاي ضدك مساكين باهي هذا وقفوا ذينا وحنا يابا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادة بلو ستار ميديا وأنا عمر أوسكار فضلا أنت كنت كانال كان سبسكرايب لايك شير كومنتي نوحان عاو سوف ديستي إن أنا حقيقيو أباها هذا الكيسة مرون با ما بين با أوكي أباها مقال أوسو دوبي شليتو كل يعني معلمان وكم مخناي سوشيال ميديا نا شخ أوجد نا مركان فرا وحان أركي أباها oo markaas oo dhahaya maansaan waxa la guddoonsiiyay $10,000 arin farxad ayaan u maleynaa markaan arkay sawirka madaxweyne Farmaajo iyo wasaaraha Xasan Al-Khayre markaan arkay horta waan faraxay waxaan is dhahay ma sha Allah tabarakallah bal muxuu abaha $10,000 uu sameyn doonaa markaan muuqaalkan saas u galay نعلا أبها horta waxa tahay nin weyn ayaa tahay aqli ma lihid miyaad aqli ma laakiin ana aqli ku yeelaade ku horta fashilkaaga waxaan horta aniga mar walba u taaganahay qof walba ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya in runta u sheego abaha waxa tiray inta aan joogo maasan oo samafalkan aan wado ku dhawaad hal sano waxay maasan markaasi ay $300,000 ku caawisay walaalaha Soomaaliyeed oo ku dhiban Muqdisho beenloogis dadka adiga inaa ku dheeshid ku qurbaha joogo horta daawada hadaan sheego dadka qurbaha joogo hadaan nahnay ku Muqdisho ku nool ama Soomaali guud ahaanba waxaan u naqaanaa inay yihiin diasporada kuwa maqana jooge ilma amal u dhaqmo laakiin xaqiiqda ayaa waxa ah dadkaasi qurbaha joogan inay yihiin dadka ugu naxariista badan Soomaalida ku nool ama ay ka naxariis badan yihiin kuwa ku nool dalka ayaan is dhihi karaa haddaad abaha is dhihiismeena kuwa dibadda joogan lacagta oo iska heesta haddaad khaldi kartid waa khaldi kartaada laakiin aniga waxaan u taaganahay haddaan nahnay Blue Star team inaan markaasi qof walba runta aan u sheegno okay maanta waxaan rabaa daawada inaan runta ku sheego abaha wuxuu ku dhawaajiyay in $300,000 inuu markaasi walaal Soomaaliyeed oo ku dhiban Muqdisho oo ugu deeq dadka adiga caawisay kama badna 6 qofood 6 qofood wiil waxa ku jira Xasan Toob $700 ayaa guddoonsiisay inta $700 ay guddoonsiineen muuqaalkan hadda daawada maqleysan waxaad abaha aad ku dhahday abaha wiligiisa 100 200 300 ama 100 wax ka yar muusan siinin walaal Soomaaliyeed oo dhiban okay $700 waxa siisay jabkaaga agsiisay Xasan Toob markii oo laga jafay Xasan Toob mana ku sadaqad mu ku jira okay $100 waxa siisay Aweys Madaxi ayaa taalada ku siisay $100 okay waxa jirta maamo Soomaaliyeed oo markaa caruur haystay dhibneed lacag baa siisay lacagtaasna dibadda laga soo dar okay waxa jirta maamo kale oo gabadheeda ka gubatay oo sidoo kale idan lacag yar ayaa siisay okay intaas ma micnaha waxay noqotay $300,000 haddii jirto $300,000
cadeemis intus 300,000 weeg uu ku baxay iyo dadka asiis cadeemis soo bandhig hadaa run sheegaysid okay daawada waxaan hayaa maadaama 300,000 oo dollar uu ku been abuurtay haatana uu rabo inuu ka been abuurto 10,000 oo dollar okay already 10,000 dollar wuxuu dhahay waxa markaas igu deeqay dad ajnabi ah si markaas aan ugu caawiyo ummadda Soomaaliyeed ku dhiban oo duruufta haysta oo aan ognahay laakiin waxa ogtahay adiga ma jirto waxaad ogtahay ma jirto dadka waxa u maleysan inaad ka aqal badan tahay sababtoo ah taas waxaan ku leeyahay abaha 9 bil sheegaysid macnaha samafalka ku jirtid wajiga sida uu ahaa iyo hadda sidoo yahay isma laha abaha adigoo wili oo ku soo biiran YouTube leeda waa shaqaysan jirtay ma sha Allah waa shaqaysan jirtay saasna mu nuurin markaas lacag xalaal ayaa shaqaysanaysa maad nuur weys lacag xalaal ayaa shaqaysanaysa okay saan wada ognahay aan aaminsanahay lacagta xaaraanta ah dadka way ku nuuraan haduu madow yahay taa ku cadaana waxaan rabaa inaan ku shaabaha waxaad qaaday wadadii Xasan Toob oo ahaa tufatornimo ee khiyaanool ee been loo Xasan Toobna intaas wuxuu ku waayay YouTube-ka durdur media ayuu ku waayay okay adigana waxaad ku socotaa wadadaas oo kale waxaad doonaysaa wax Xasan Toob oo mar hore kitaabkiisa iska laabiyo Ilaahay u soo toosiyo ummadii u soo toosiyo ya oo soo hanuuni wixii uu sameeyay uu ahaa mid khalad ah adigana hadii ku ayaa bilaabaysaa okay Xasan Toob horta mashruucaas uu waday uu ka faa'iiday aad iyo aad dadna waxa uu qabtay uu ka faa'iiday laakiin maxaa ku dhacday YouTube-kiisa ayaa markaas sabab noqotay okay adina hadaa bil isdheeysid macnaha kuwan dibadda jooga khayaan ama kuwa dalka jooga khayaan macnaha abaha 10,000 dollar farta laga saaray idinkan keenabo lacagta kin daawada waxaan ku sheegay aniga hadaa tihid qof samafal ah hadaa tihid qof naxariis badan oo ku nool qurbaha jecel dadka walaalaha Soomaaliyeed oo muuqaalada markay arkaan ama YouTube leeyahay soo bandhiga horta YouTube Muqdisho leeyahay lacag ku aaminay haday ku soo dhigaan muuqaal qof dhiban lambarka meesha ka qoro ehelkaaga u dir qofkaasi lacagtan iyo gaarsiide taas aan macnaha aan ku dhihi lahay okay waxa jirto daawade wax kale oo ah in lacagtaasi 10,000 dollar ah uusan abaha la siinin oo yahay lacag lagu bixiro waa lacag lagu bixiro okay kasoo qabo lacagtaas waarun sadaqa ahaan inuu dadka dhiban wax uu qabto okay lacagtaasi ma agoonta kaliya ayaa wax lagu qabanaysaa muuqaalka dhamis daawada adeeg wad dib u raacid agoonta uu ka hadla abaha mid aan ku xasuusiyo horta waxa tay qof aad u aqli badan hadan aqligiisa liit kulay daada ma ka dawtimid ma ogi waxaan ku sheegayaa sadaqada qof mudan ayaa la siiyaa oo dhiban la markaas u baahan isla baahidaas uu qabo okay daawad waxa jirto wiil yar oo markaas dhahaya hooyadii 3,000 shilin Soomaali ayaa lagu dilay hooyadii 3,000 shilin Soomaali ayaa lagu dilay habeenkii masaxad wiilkaas nerva oo ka qaaday khalal ayuu isku bedelay okay wiilkaas ayaa maanta aan dhihi karaa wuxuu u baahan yahay gargaar degdeg ah in lacag loogu deeqo wiilkaasi sawirkiisa waad arki doontiin oo soo dhigaya macallin lambarka laga heli karo insha Allah bidnaa kareem qofkii uu awooda waxa uu taro waxa jirto wiil kale asna cusurnimo lagu kacay oo isbitaal Madiina oo lugta qarxi ex control uu go'day wiilkaasi saad dadka badankooda ay arkeen inuu yahay qof dhiban aad u dhiban marka qofkaasna meeshaas aan soo dhigi doona insha Allah lambarkiisa la xiriira marka abaha hadaa tiid qof daacad ah lacagtaas ay run ay ka tahay naga jahil bix oo dadkan hadda aniga aan ku sheegay wax uu qabo tag isbitaalada Madiina dadka qaraxyada ku soo waxyeelo ayaad meesha ku arkaysaa dadkaas ayaa u baahan bukaanadaas ayaa u baahan waxa kale oo tagtaa kan adiga ku dhawaan isleeyahay meesha hooyooyinka isbitaalka ku yaala anka shirkadda Beko markaasi ay ku leedahay motorada waxa ku yaal isbitaal hadaa run sheegaysid meesha aado maxalla horta dadka meesha joogan ugu deeq 200 300 dad dhiban ayaa jira oo markaasi kaada loogu qaadayo tubo cuntadana lagu sanka iyo afka laga siinayo
tubo ugu jirto ayaa jirto dadkaas ayaa maanta u baahan in wax la siiyo wax lagu deeqo daaweyn ah jifa ahado dadkaas ayaa maanta u baahan ilmo agoon oo adiga adhiis agoon waaye oo furlaatada cabayaan oo hore dadkana ay rabto inay u sheekaysta agoon waa iyo kan waa iyo war agoon hadaa rabtid tag sarkoos wixii ka dambeeyo ada arki doontid agoonnimadu waxay tahay maana kuwa xamarweyn iyo waa bari iyo shangaan iyo bonder iyo dadka joogaan agoon ha ku tilmaamin maasha Allah dad ladan way oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala wax siiyay ehelkoodi dhamaan haddaad agoon macna dhehaysid agoon wax u qabanaa sarkoos wixii ka dambeeyo tag agoonnimada adiga soo arkaysid haddaad dhehaysid miskiin wax u qabanaa isbitaalada tag soo arag waxa meesha ka jira okay laakiin aniga waxaan ku hayaa lacagtaas $10,000 ah inaysan waxba ka jirin adeed ayaan u xumahay insha Allah billahi kareem daawada haddaad ku cusubtahay muuqaalkani fadlan subscribe noo dheh share dheh si uu u gaaro abaha oo uu kuwaan qaato waxa uu markaasi uu ku hadlayo iyo wixii kale waa aniga Cumar Oscar waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.